kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii hal abuurka hirgalay inkastoon in badan hawada ku kala maqnayn duruufo jiray awgeed caawa barnaamijku inaga kusoo noqonay caweys wanaagsan caweys qurux badan waxayna hor fadhiya ridwaan iid cabdi naajid ku magac dheera laakiin caawa magacii iska soo bedelo hilowlo la yidhaahdo ridwaan kusoo dhawow barnaamijkeenii hal abuurka hirgalay ridwaan inaguma cusba mar kale waan la kulanay maadeyskiisii iyo waliba caweyskiisii quruxda badnaa ridwaan kusoo dhawow barnaamijka ridwaan wuxuu inoo wadaa maasadii ugu horreysay amba gabaygii uu ku maamusay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ee cusub muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan seelici oonu mar labaad hambalyo u diraynoo leenahay hambalyo madaxweyne maasadani ka gudoon ridwaan hilowle ridwaan maasadani dansheeg maansadani walaal waxay ka warramaysaa waa dardaaran bay ayay daaran tahay waxaynay la hadlaysaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa adigu waxay leedahay madaxweynaha dowladdaadu iyo noqon mid dee ummadda laysa mid ummadda hantideeda burburisa mid ummadda dee waxaan ku yidhi sixirbararka wax ku sii dallacda dowladdaadu ay noqotaa mid sixirbararka dejisa oo ummadda u dana oo aan noqon danaystayaal isagana way la hadlaysaa waxay leedahay dadka qaar dee qabiil ha kusoo dhaweysan dadka qaarna ha ku fogeynin deriskaaga ha ku koobi darajada oo dee dadkii dalka waa lagula degan yahay cid waliba way degan tahay waxaan leeyahay markaa madaxweynaha maanta waxaan odhan lahaa horta madaxweynuhu khudbadihii uu qabtay aad baan u dhegeystay wuxuu yidhi baa la yidhi wuxuu yidhi madaxweynuhu maxay ahayd haddii dad fara badan oo igu codeeyey dan ayay gaaray iga leeyihiin amba kursi iga doonayaan ayaa odhan doona farteeda eeday muuse madaxweynahana waxaan leeyahay laba jeer bay dadweynuhu odhan doonaan farteedaan eersaday oo markay dowladdaada ay dadweynuhu doorteen ay waxba dadka u qaban weydo iyo marka aad xilkii lagu doortay waqtigiisa markay gaadha adna aad ka digi weydo ay dadku odhanayaan farteeda eersaday ayaan leeyahay marka maansadu waa danusheeg baa laydhaa madaxweynaheen la hadlaysaa waxayna leedahay darsi weeye maansadu dugsiyada mar lagu dhigo marna duurxul weeyaan lagu dura ninkii degan marna waa dagaalgala maatida u dirirtee dibnahayga inuu furo oon maanso daabaco doorkan maan jeclaysane doorkan maan jeclaynoo nimaydani qasbayso istiikarow la dirayo dhibka daahan aadmiga dhibka daahan caamada dhibka daahan caamada uga sii digayo daadka moosalaanahay mas-uulkaa la doortee degmadeenna maamula dadweynaha afgoodii aan kula dardaarme danusheeg waxay tidhi darajada la saariyow qarankeenna daadihii maatida daryeeloo bulshadana ha daayicin ha dallicinni liito dugsi weligii aan tegin ha ku dooran weligaa deris iyo qabiilnimo nin digrii dhammaystiya aqoonyahan dib ha u celin danta guud ha iibsanin ha ugu dhoofin dibadaha baaqaa dadweynaha deg deg uga jawaab celi waxay doonayaan yeel hadduu diinta waafaqo sharcigana ha dacal marin ninku doortay qiimee ninku diidan ha u didin bari u garan dantiise ha ku digan nin doorkao ciidankaaga ha u dirin ha dacaayadaynoo ha ku diganin kii dhacay dib u dhiga dantaadoo danta qaranka horumari derbi jeelka laga dhigay ninka duuya haystana deg deg ha uga sii dayn dantu nimay dabraysana ha ku daynin jeelka dembi qoorta ha u sudhin ciidankana wax deeqiya daryeelkooda ka warhay taladaada dalab iyo ka ilaali deriyo waa iga dardaarane deriskiiyo xigaalka ha ku koobin darajada qaarna ha u darnaan oo ha ka tuurin dalow iyo toox iyo jar halis badan qaarna damal hadh weynoo duhurkii la hiigsada dambar ha ugu hoosgeyn danu sheega waxay tidhi dowladdaadu yay noqon danyartiyo agoontiyo middii shicibka diirata dowladdaadu yay noqon iska dibirta aan dhaqan dowladdaadu yay noqon bulshadiiyo dadweynaha mid ka dumisa qarankii shalay loo dagaalamay dowladdaadu yay noqon mid u daran bulshada oo waxay daanka gelisay waxay doonto mooye waxba aan dib ugu celin dowladdaadu yay noqon dugsigii qabiilkii ee xashada ducdeedii dowladdaadu yay noqon dowladdaadu yay noqon shicibkeed ku duushiyo walaalkeeda dooxiyo mid rasaas wax dilaysiyo dumbukiyo u qaadata toorreeyo soor daran shicibkiiyo dadweynaha dowladdaadu yay noqon si wax dilaysa mooye mid aan daawo laga helin dowladdaadu yay noqon musuqdaadahaysiyo laaluush ku dubirtiyo xaaraan ku darartiyo shicibkeeda dubatiyo ummaddeed dilaashiyo mid aan diirnaxayn oo daayinkeed ka baqanayn dowladdaadu yay noqon mid dawaafta dibadaha aada u jecel dalxiiskana dowladdaadu yay noqon mid dastuurka gaalada iyo diinta kala hufin dowladdaadu yay noqon mid u daran bulshada oo dhiigooga daadisa
dowladda adu ay noqontay yartay maatida kullay mid aan danayno isla jeeda dibirada dowladda adu ay noqon sixir bararka dalciye dollarka sare tagay mid ku dareysa dheeraad dowladda adu ay noqon sixir bararka dalciye dollarka sare tagay mid ku dareysa dheeraad dowladda adu ay noqon culimada mid diidiyo duqeydiya abwaanada waa diiqa taladiye dowladda adu ay noqon mid uurka dabaysan nagu dagaysa isha bidix dowladda adu ay noqon dowladda adu ay noqon mid u taagta daar iyo dabaq iyo bangalo weyn ninka dunida haystay dibadaha nu waa tagay dowladda adu ay noqon midka dowladda adu ay noqon mid ka dumisa oo baan dir dowladda adu ay noqon mid ka dumisa oo baan dirgad reerka saaxdiye ninka buul dan moodee dabeylaha ka hoos galay gurigiisa duuga dowladda adu ay noqon dowladda adu ay noqon mid dowladda adu ay noqon mid aan diifta reebayn dalagyada aan beereyn daadka qulqulay iyo dooxyada aan qabanayn dowrada qurbaha iyo baryadana ka diirayn dowladda adu ay noqon mid aan nooga duwanayn kuwii dhacay daraatee boobaya dadweynaha dabargoo qabiil jahligana dabiib ku dawee tacliin dadkan kale qoqoban ee isdiidana qaarba daanta degay isku soo duwo isku soo dabaal duruufaha jiriya waayahan dallagan la dareen bulshada dulqaad iyo lahow samir iyo dadnimo ha ka tolin dibnaha ha daldalin abwaan wariyahan daldalin been iyo war daran u digo ha xidhin daacad iyo ahow nin la doortay oo dadku aaminaan dardar iyo lahow karti iyo dadaal dirc iyo ahow geesi damac lahoo daafaca dalka iyo diinta iyo dadkaba danaystiya ha noqon diktaatori jecel degin aan la odhan daalliniya ha noqon danaystiya ha noqon diktaatori jecel degin aan la odhan daalliniya ha noqon mid u daran bulshada oon lahayn dulqaad qaar ha doojin oo dambar iyo labeen doobi ha ugu shubin qaarna dacar qadhaadh ha u marin dibnaha digniin soo dhammeeya mudanaha la doortow ducadana ku soo durug ha degdegina ila dhuux dadka eebba kuu sikhir daayinkay dhibaatiyo dibindaabyo kuma bado rabbidowsan kugu beeg kaa weeci meel daran oo daallin kuu galay kuu digay taalkay ducadana ku sii daray nin dagaal gelaayo guurdow sidiisii kula sii dardaarme adigiyo damiirka maansadu halkaasay ku dhammaanaysay xamdaayey danu sheegay markaa madaxweynahaasaasi ula hadlisay subee jamhuuriyadda somaliland muuse biixi cabdi uu weliba inooga soo jawaabi doono inuu arki doono wax aad maxaa dhahdaa suugaantaada midhaheedii aad daawan doonto waanadaada wax ka qaadan doono ducadana aamiin baan u leenahay insha allah isagana ilaahay xilkaa ku asturo intaa markuu inoo qabta dee waxaan ku hui waa madaxweyne waa ammaan iyo wax walba u inaga mudan yahay sidoo kale sayna wada ognahay ridwaan maaha suugaanta iyo gabayadu keliya waa ka qosliya majaajilaysta iyo maadiista waxaan u geli doonaa dhinacii inkastoo barnaamijku in badan hakad inagaga jiray xagga iyo doorashadii laakiin caawa waxaynu kusoo noqonay weji farxad leh madaxweynihiina dardaaran iyo weliba danu sheeg baynu u dirnay bal bulshaweynta aynu ku noqone dahabshiil baan ahay waaba isla isagii caawa dahabshiil baynala fadhiya in badan unbaynu dahabshiil dusha ka maqli jirnay iyo magiciisa laakiin mulkiilihii dahabshiil ayaaba caawa inala fadhiya haye horta dahabshiil dadku waxay yaqaanaan hantidiisa iyo meeluhu leeyahy oo dhan dadku way la wada socdaan sax laakiin dahabshiil inta aragtay muuqiisa aada bay dadka u yartay haye marka ana dee ninka dhalinyarada baan ahay waa inaan waxaan ku ihi hablihii intan habeen si fiican u labistay ayaanan iskaga dhigo oon idi daabshiilka la sheegeed maqashayba waa aniga inanta marka hore waxaan leeyahay dambiyaad maqashay inanta way caaysaa marka dambaan leeyahay haddii aad ogaan lahayd haddii jaal lagugu xidho dee aniga kusoo daminan lahayo waxaad kusoo bixi lahayd magacayga markaas oranaysa dee maadigaaba maasan ku oranay daaraan leeyahay howlihii inantii uu nagu warramaya marka ugu dambaysa inantii dee waxaan ku odhanayaa hanti waxaan leeyahay dameerahan iyo digaagan ee iyagu un bal waraabaha iyo ka ilaaliya dacwad iyo ka cun dee inantii marka waxay odhanaysaa maarsadan daabshiil aan inanta iskaga dhigay marka dabada kolley horta way soo bixi doontaa waxaan ahaay waxay odhanaysa askariin jallaatiin shigliilgu aan qariyey ma taqaan ciddaan ahay maya nadhaaciy magacayga oo qura haddii aad ogaan layi ammaan socoto mooye kaamaan maqleen cay maada ammaan geeya maada ammaan geeya maanaa dharaar qura degdeg kugu jeclaan kara alla yaa ku xidho oo kugu tuura jeer weyn aan kusoo damiintoon kaa bixiya diinte markaas inati waxa odhanaysaa maadaa damiin gala aad mideynka bixin kara daaraha dhaadheer iyo fuuqyada arkaysa waa duunyadeeda degdeg ku jeclo arki meysi daran iyo diif iyo dhibaatee askariin jallaatiin shignugu aan qariyey
حنان ميسي تعسي يدري عيها وقت هادين عيها الضرورية تشتهى بلموديو تشتهى بلموديو تشتهى بلموديو بعوين أو كوحري دمنا هاد عصينو سنكا قديريو ديقا هاد دلوشاني سنكا قديريو سنكا قديريو ديقا هاد دلوشاني هبلها كو داوانو كاقت دير استيلكا ركبا كو ديدي قاربا كو دبقري أسكري انتلاتيو شنقوان قريي راعي عوني ميسي ديقريو وحيلكا هاد داريو او داتشا قوسها او داتشا قوسها أسكرين تلاتي شغل وان قريي لغين ميسي دو يدا راعي ميسي ديقاي دخاني يا عاسي عاسي يا دخان كي دياراتك دولي يميك باتو سيحاني ضرورة داي حانكو قينو ضرورات كسو عبي داي حانكو قينو ضرورات كسو عبي عال عيد داهو ريسا صوت دير سطلون تا إركا كوغا أروسي يدك ديك وكوش علو طوخي يباتي أي دابشي لك عان كي آدم قوشي قاني ويشا بسي دق دق كوتش إن أنت بقى حرارة دق دق كوتش على هذه دابشي دق دق كوتش على هذه دابشي لكم معنا دق دق كوتش على هذه دابشي لكم معنا دابشي بركة سينا تبقى حرارة دينا تبقى إلى اللي وين ما كوا حيوقة دينا نو دابشي لها بركة سينا تبقى حرارة دابشي سور دبو دابشي العيد عيد وقت العيد مرت دابشي العيد عيد دابشي سوري سوري دابشي الكوتش على هذه دابشي الكو دون دوني دابشي الكو جود داري دارت تقشر دابشي الكو طول ميري دابشي marka inantii wataaso inantii waan gaxay oo soo dhacay inantii dambe waxa dhacay markii hore hawlahi de inantii heshiinteedii markii inantii reesay inantii soo gaxay tawani ku horayo inay yahay degdegaysa anigu degdegaya degdeg ugu jeclaatay daabshiilku waa ka daaraha waaweyn iyo dabaq dabaqyada dhaadheer iyo daaraha waaweyn leh dad moogtahay moogtahay deeqay dadku waxay yiraahdaan ama ay yaqaanaan daabshiil iska sheegtay dollarkiisa iska sheegtay daarihiisa iska sheegtay ay dadii qaanaan oo dadii iska sheegtaan ee marka inaad waxaan ku riday dargadeen waa tan daaradeenu weyn iyo ina daaradeenu weyn iyo ina xaaladu cidna waxan duunyelayahay ama dollar dhari kara waa dameeraha iyo digaaga ciyaaye yuu cuuni durwaagu ye ka ilaali dacwada udala digaagu ye yuu beed ku ka jabin wicida dameertu ye waraab ku noqon marba arigoona daweeyay dahabshiil marbaan noqon marbaan dollar heriyo dibadaha ku geyngeyn marbaadii dirnaanoo aniguuna daawani inantii deheestasan markii dambe qaadan ida dahabshiil marbaan anigu noqon oo lacag heriyo saasay shekadaasi ku dhacday moogta dahabshiil marbaan noqon annagiyo daawadayaashii waad naga qoslisay ilowlo maxaa la idhaahdaa inantii dahabshiil dooratay degdeg ugu jeclaatay baa digaag dib ugu soo celisay mahmaadi dhalinyarada runa kusoo beena kusoo xerageli runa kula dhaqan bay sheekadaasi ahayd waa tahay inta aan kagan imaadno dahabshiil wiilkii iska dhigay iyo weliba inantii sheekadii dhex martay aweyska quruxda badan la caawa maxaa la hilowla inagama tegayo maasooyin qurux badan oo weliba ka sheekeynaya jacayl la weyno sidaa hilowle waxaad sidoo kale maaso qurux badan oo weliba hareeya la yidhaahdo magaca hareeyo oo kuba cusubba malaha inan loogu magaca geyga soomaalida ina inan lagu magacaabo hareeya sidii kusoo baxday weliba maasadaba oo nooga sheekeyn doontaa inantii quruxda ka qayb gashay Britain ee weliba soomaaliyada ahayd weliba reer Soomaalilan ahayd ee kalsoonida way mutaysataa hareeya iyo ina weliba magacyo kale loo bixiyo kalsoonida la soo istaagtay inay dad ay kala din yihiin kala dhaqan yihiin ay iyadu la tartanto horta guul way ka taagan tahay xitaa haday quruxdii ay ku guuleysan weydo oo wataa dhaxashayba in hareeya loo bixiyo siday ku timid hareeya waxay ku timid maasadan hareeya waxay ku timid waxay horta inamo ka sheekaysanaya inaan VOA da iyo maal warbaahinta in badan haysatay ay meel tuhan ugu galo maasay inaan tiba maasan war inantaad ka sheekaynaysaan waa maxayo markaas ugu dhan waa inaan tartanka quruxda kaga qayb gashay dalka Britain ee dibadda marka waliba waxay waliba dad muslim la kalmay lama tirtamin waxa la tirtamisay dad gaala ayay ugu raadiyeen markaas aan ku wuri oo inantu waxay diricay niga xiratibeen inantu ugu raadiyeen ma saan ku wuri inanta hadaba waa inaan de wax u qalma haday inantu taas sameeyso dhab tahay waan wax u qalma sameeyaa marka inaan baa ku wuri warbixin tii sawirkeegi keenay waa tan leey warbixintii inantu haysatay inantii baa lay keenay sawirkeegi waxaba lay keenay inaan waxa ku wuri la sawiran de dad waxa ku wuri dadkii ku galayaan aanad waxa ku dhigay eegi bakri marka dharka waxa lagu dhigay dhar bikiin leeyda ayaa lagu dhigay qayb gal markii dambeynta waxa kay qayb gashay dhar leeyda kaaftoon oo qoyga Afrika laga xidho marka inantu asturnaantu quruxda ka qaybtay
inantu waa ina soomaalida kasuurideedu waa inan dee waxaan kuuri iyadoo dal dibadeed joogta ee la tirtabisay dad waxaan kuuri dalkooga jooga ee qurux kula tirtabisay sax inantu markaa maansada saasaan ugu sameeyey maansaduna inan taa mar waan amaanayaa oo dee inantu qurux kama midhnay inan qurux badan wahay sax inan dee waxaan kuuri deeqaa in shee waxay sameysayna wax aniga ay qanciyey bulshada soomaalida oo dhan ay ka wada sheekaysanaysay sax ayaba haydooda waxaan leeyahay xataa halabuurka heesa kuma sameeye gabay kuma sameeye haddii aana dee waxaan kuuri samaynayn dhaqankaa fiican aan dhaqankiini raacin sax oonada isasturin dee haddii markii isqaawin lahayd oo sidaa kuwa raaci lahayd waxaa la odhan lahaa dee keligeed lama caayana soomaali oo dhan baa lacayi lahayd sax marka inantaa saasaan ugu hiiliyey maansadan marka hadheeye ayaa la dhahaa waxaan rajaynaynaa hadheeye inantana magaceyga waxaa la dhahaa muuna muuna jaamac baa la dhahaa magaceyga si lii soo gaarsiiyey sax waxaan rajaynaynaa muuna jaamac oo weliba caawa qaadan doonto magaca qaaliga hadheeya inay daawan doonto fiidiyowgaagan lana kulmi doonto ha insha allah way gaari doontaa insha allah haye waxaan daawanaabu waa hadheeya marka hadda waxaan sidaadugu diyaaradayadii ma raaci karay sidau inantii warqadii iyo heestii uma geyn karay sidii waa inaad deynantii sidii awalba ahaan jirtay heesaha iyadae wax laysugu dhiibi jiro hududkii waa inaad inanta heesta ugu dhiibtaa marka waxay odhanaysaa hududkaa lalaayo heestaydan qaado u hibeeya anigu iyo guddoonsii hadheeyo hagarlii u gaadhsii dulmaray hadheeyay hablaha ka caayiyay inta quruxda lagu hubo adigaa hadheeyo hibo qurux u yeeshee hogol iyo daruuray dulmaray hadheeyay hooyadii xambaartiya hagoogteed mahiifay dhaqan kale mahaybshaay hugeedii wacnaa iyo hiddaheed ma tuuraay dulmaray hadheeyay daa-uuska haaduba quruxdiisa hodanka wada hiigsanaysiiyo haldhaalamoodiyey dulmaray hadheeyay dulmaray hadheeyay hilaac maalin muuqdiya heega soo darortay hilaac maalin muuqdiya heega soo darortay dhool bari ka horo horweyn loo nageeyay hirdoog loo lahaybshee dhul hoobaan ku taallaay hareeriga magooliya hamashiyo caleenay qalanjadii haweenkee heemaal qurxooniyo sharaf lagu hagoogay hoosiis qabow iyo hadhac lagu nagaaday dayaxoon hoggiisii dhowr habeen ka soo bixin xidigtii habkiisii u huraysay nuurkay ee sii matalaysayba dayaxee dhowrka habeen u maqnaa dayaxoon hoggiisii dhowr habeen ka soo bixin xidigtii habkiisii u huraysay nuurkay inanta xataa waxaan yidhi hargeysaaba laga arkaya muuqeega iyo quruxeeda owatu ilaah yara uu sheegayba sax marka waxay odhanaysaa muuqeega halacle ifaye hiraaya buuraha hargeysiya herar laga arkaayo tuaadiraa uu sheegiyo waa heega muuqdheer haddii aad hadheeyay hidihii dhulkaaga iyo tuurilayd hugaagii halabuur ku gabay iyo heesa kuuma tiriyeen hobol kuuma heeseen haddii aad hadheeyay tuurilayd hugaagii haddii aad hadheeyay tuurilayd hugaagoo gaalada habkoogii qaawin leed hareeraha aniguna hubaashii hadallada ammaantiiyo hawraan la soo hufay kuumaan hibeeyeen dulmaray hadheeyay halis iyo dhibaatiya kaagamaan digeen horor been kuga habaayo ku horseeda hadimada bulshaduna hadheeyay hambaliye salaam badan iyo hadiyad qaaliya kuumay haneeyeen kumay hadal hayeen oo kugumay hasaaween guur hadduu ilaa inanta guurkii baan kala talinaya guur hadduu hadheeyay hamigaaga soo galo gaalada habowdee haybsooc la raaciyo hooyadood la garanayn hasaawo iyo ballan hala dhigan hadheeyay hahalligii naftaadoo ha ka tuurin haadaan dulmaray hadheeyay yaan hadal macaaniya hanti lagugu sabin oo lagaa tuurin haadaan dulmaray hadheeyay adigoo hirdoogliyo hawd iyo caleer jira oo ay hadheeyay daruuraha hilaaciyo ku dul joogta heegadu ha u guurin halasiyo hanfigiyo kulaylaha iyo meel habaas badan dulmaray hadheeyay rabbigayn in hanad iyo nin hanuunsan kugu beeg ha coo iyo nin liitiyo ku hareer margaalkuna dulmaray hadheeyay gegi laga hayaamiyo hajad eebba kuma bado dulmaray hadheeyay gegi laga hayaamiyo hajad eebba kuma bado iyo meel habaas leh hoodan noqoy nasiibka waw maasha allah halkaasaynugu dacayna xataa muuna jaamac waa qof kalsooni leh oo weliba dad ajaaniba oo isku diin ahayn isku dhaqan ahayn intii la soo istaagtay tiri weliba qurux baan idugula tartamaya hadheeyo iyo weliba maansooyin badan ba way u qalantaa ridwaan cabdi ciid oo ku magac dheeraa naajid laakiin iminka hilowle la yidhaahdo wuu kuu hibeeyey waxaana rajayn doonaa inaad dhegeysan doonto maansada hadheeya ridwaan weli waxaan ku dhex jirnaa bartankii barnaamijka hal abuurka heer galay ood caawa nagula caweyneyso aniga iyo daawadayaashaba maase waxaad ka tirisay tahriiba
oo inta inan iyo inan isticlaayeen haddana dhaxdi ku kala dhinteen oo inanti dhimatay inankina badbaaday muxuu dhaafku ii tari waa maasadaada quruxda badan leed caawa noo wado waliba aan jecelahay dhalinyartu inay ku soo dhawaato intuu iminka hamigoodu ku jiro tahriibtiin kastoo iminka inagu soo noqotay beriya dhoweytoole inaga kala go-day inuu maasadaa dhuuxaan oo bal wuxuu tarayo iyo dhibaatada leeyihiin ay inala dhegaystaan maasada horta waa muxuu dhoofku ii tari inankiiba hadlaya oo yurub galay laakiin yurub muxuu la galay jacaylkiisii dhanayd inantu horta sheekada yaana ku leyn boodin sheekada horta inankii inantu waa laba soomaaliya oo reer hargeysaha waana qisa aada waxaanu kulul oo runtii anigabay damaqday oo dad fara badanna kulley horta way garanayaan inantu aada bay dhoofku u jeclayd oo dhowr jeer bay halkan adiis tagtay oo wixii ka gugubtay inankuna deni lacag haysta muahayna aada bay isku jeclaayaan oo ilaa yaraantiiba soo jeclaayan marka waxaa tiri inan tahriimaan doonaya oo inankiiba ku tiri dee inan tahriimna ka war dee inanki ku dhaanu dhaqaale ma haysto dhuunaya waxaana sidan ku helaa oo iska yartay waxaa ku tiri a ka warwarinaanay dhaqaalihi wax walbay weydii oo ina dhaqaati inantii siliskaygii baybisay daabkaygii baybisay waxay sii socdaanba dhulshayay galeen iyo meeshii saxaraha inta badanna de dhulkaa waa la dhuuntaayo dhuumasha halkaa lagu maraayo si looga dhuunto ninkan makafaha adigu inantii markay saxarihii la gaadhay dee inantii waa dumar oo waad garanaysaayo way wey dumarku dee socodka iyo way u nugul yihiin iyo dhibaatadaba inantii inankii kamu dhaqaaqin dadkii way ka wada dheereeyey raggii inantii markii dambe inankii kamu dhaqaaqin waxay tiri anugu waan dhimanaya ayadde hebelow iska socod waad arkaysaa waan iga socodkii gabay markaa inankii inantii kamu dhaqaaqina dhabarku ku qaatay inantii wuxuu la sii silcu la sii socdaad markii dambe liibiya la galay markii liibiya la galay dee waxaa dhay doontii doontii baa la fulo doontii in badan bay badda kusii jirtay oo u dhuunigii wax walba dadkii ka go-ay markaa waxaa dhacday inay doontii dee mawjada dharbaaxeen oo mawjada ay doontii dee doomahan imika la fulee maaha doomahan caadiga waa shiraaq siday adugu dadka badankuugi nooga sheekeeyeen ama warbaahintu inta badan inay soo gaadhsiiso markaa doontii way dhacday inantii waxay noqotay dadkii tirada badnaa ee dhinta bay noqotay inankiina wuxuu noqday dadkii tirada yaraa ee la badbaadiyey sidaasuu talyaanigii iyo dhulkii ku galay dee dadkiibuu weydiinay u leh inantii meeday dee dadkii ku dhadhawaa waxay odhanayaan inantii way dhimatay ee ka samir dee inankii waa kano dhoofkiina waanu dhoofay oo waa kan yurub u cagihii dhigay inantiina halkuu rabay gaadh laakiin inantii ay dee wadahanka ahaayeene isku tiirsanaayeen isku reedhiibanayeen ee wax walbay wada wadeen ee xataa hantida badan kasoo bixisay dee waatano baddiiba kaga hadhay oo waxa ka reebay muxuu ahaa dimowdkii waa kaka reebo inantii calaf iskuma yeeran inantii dad ree akhraad bay noqotay isagana wuxuu noqday ree adduunyaada waa kan qurbihii galay dee markaa halkaasay ku kala hadheen markaa inankiiba warramayo mar walba le oo aniga muxuu dhoof wii tari sidan ku noolahayba waa adag tahay buuleey muxuu nolosha ku noolahayba waa nolol adag markaa maasadu waxay odhanaysaa dhool dahab tilmaan qurux annagoo dhallaanoo jacaylkana dhibtiisa iyo dheeftiisa garanayn sow ubax dhalaal badan ismaanu dhaafsanin sow dharaara dabadeed jacayl dhabi imuu helin iyadana ma dhaawicin dhuunigiina kama jarin sow ismaanu dhaarsanin sow ismaanu dhowranin aadmiga dhammaantii iskamaan dhoweysanin dhool dahab tilmaan qurux sow silis dhalaaliyo dheemankeedii may gadin anigoon dhaqaaliyo badi dhuuni aan helin sow dhoofku may talin ina dhaqaaji may odhan na dhaqaaji may odhan iweydii dhaqaalana sow dhabadii geerida dhalanteedku nama marin dhulshi sheeye nama geyn dhool dahab tilmaan qurux dhexda markan marayniyo meel dadi ka dheer yahay dhuuban yahay dadqaadkuna sow daallamay dhicin dhaqaaqiina may gabin dhintii anigu yee soco dhawaaqeedii muu noqon dhiirigelintu waa sade hays dhiibin maan odhan dadkii kalena dhaafiyo socodkoodii dheeraa dhab ahaantii aniguna kumaan dhaafi saxaroo aayar kama dhaqaaqine anigoo dhacdhacayo daal gaaja dheer tahay isaga laftirkiisibaa dee waxaan kuwi dhibaataysan oo siduu ku socdaaba ay iska adag tahay aayar kama dhaqaaqine anigoo dhacdhacayo daal gaaja dheer tahay dhidar ugama roorine dhabarkaan ku qaado halistiina dhaafne waxa aan dhibtaa iyo dhamacdaa u sii maray yuu dhimanin caashiqu midhihiisa oon dhalan sow dhowrayaamood dhamacow badweyntii maanu sii dhex qaaday intay dhinac u dheeliday may dhirbaaxin mawjadi sow doontii may dhicin duulkii barhmuu dhiman dhaawaciina lama gurin dharaartaa wixii dhacay dhool dahab dhawaaqeed
dhagtu maqasha weedheed dhimta anigu maanto aakhiro u dheelmaye hayga dhimanin adiguye cimrigaagu dheeraa oo inantii baa dee markii dee bahashu khalkhashay ee dee in badan bahashu way rafanaysaa ayuuna kuu leeyahay dhegtayda waxay maqlaysay inantiyo ila sii dardaarmaysa oo anigu waa dhigtaa adigu cimrigaagu dheeraa sii dheeraadabale ilaahayna dee ilaahay baa ku badbaadiyay dhaawicii la gurayee dhaqse loo badbaashaa dhinac layiga raacsho markii aniga laydhayay dhimirkiina ii yimid dhinacyada egeego dhaayahaygu qaban waa dhooldahab tilmaan qurux dadkii ii dhowaabaan dhooldahab su'aalo sawdhami imay odhan way dhimatayee samir sawdhami imay odhan way dhimatayee samir warkaa dhiiladiisiyo dhagtu diida weedha dhaayuhu ilmada qube carabkuna dhawaaqiyo hadal dhihitinkii gabay dhafoorada qabsadayo dhaqaaq joogsadoo dhacay dhafoorada qabsadayo dhaqaaq joogsadoo dhacay haddii aanay dhool dahab dhinacayga taagnayn dhadhan ma laha noloshuye dhandhalaalka yurubiyo muxuu dhoofku ii tari haddii aanay dhool dahab aqalila dhisaynoo ubadii dhalaynoo dhabta iigu qabanayn dhabar iigu qaadayn dhadhan ma laha noloshuye dhandhalaalka yurubiyo muxuu dhoofku ii tari dhool dahab ba dhimato ayar dhaafti dunidee dhadhalaalka yurubiyo muxuu dhoofku ii tari dhadhan ma laha noloshiya siday iigu dheeray dadkii ii dhowaa iyo ma ilaawin dhimirkuye dib miyay u soo dhalan dhool dahab tilmaan qurux dhiig noqotay ilmadii iga dhibiqtiflayse qalbigay igan dhaawacan ee murugtu dhaamisay yaa dhay ma noole qalbigay igan dhaawacan ee murugtu dhaamisay yaa dhay ma noole waxma dhaama dhimasho lafta dhabarka haysiyo dhudhumada ka jabayo dhaayahaygii waaye dhaqse ii dilmowdow haydeen dharaare arrin iga dhantaalmow taladaydan dhacantaay waayihii ii dhaafow xusuustaadu igu dheer dhalinyaradu way dhaqaaqday laakiin ma moodayaan inuu hamay hamatalbiciid almudul qariib jiro hamigaagu inuu fog yahay laakiin geeradu ay dhowdahay oona la balamay naftani halkay gaadhsiinayso laakiin ilaa caas unbaa u muuqda waxaa rajaynayaa qof kastoo daawadaaba inay dhiirigelin u noqon doonto sheekada murugada leh iyo weliba maastada muxuu dhoofku tari imikuu wiilkaasi noloshiisu way u dhisnayd riyo fiican buu ku noolaa laakiin maanta riyadiisu way soo gaabatay hilowlow waxaynu kusiisuqaynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka heer galay oynu kasoo noqonay in badan shaashada ku kala maqnaynn caawa furnay inaguma cusba naajid badu taqaaneen laakiin caawa waa hinogle maas heas yar oo weliba taxriiba ayaa inoogu daba qoran ood weliba inoo raacinaysaa soo maaha abwaan magaca horta dadkan waxa odhan waxay mareen ninkan mar digaaga gabayadaadii baa kaa magac fiican bay dadkii igu yidhahdeen markaa naajid baan kugu ogeyn laakiin sheekadii hilowla ku timiday inaan nala sheergaraysaa fiicnayd haa sheekadii hilowla ku timid waxa weeyaan fiidiyoyo dhowra iyo qolo iyo ilaa dee warbaahino waaweyn ayaabaa magacii wuxuu noqday un magacii halkii naaji ahayd unbaa maajid noqotay iyo naajid markaa waa inay markaa rag fara badan baa igula yaabo yihi war waxay magacaan gabayadeediibaaba kaa magac fiican bay igu dhahdaad meesha kaa akhriyeysa markaasa yidhi maanay gabayadeedii magac fiicnaa dee markaa magacii magacan bay qolay soo bixisay igu sidaa igu bixiyeen saasuu magacan igu baxay waa tahay caawo hadal ma karayno su-aal ma karayno maasooyinkaagan iyo weliba heesahaaga hees dib u dambaysayna waa noo hayaayo daawadayaashu la dhici doonaan uu inoogu duuqayn doono weliba maxaa la dhahdaa hilowle laakiin heestan tahriibka aanu sii daba raacsano haa markaa waxaa noo horreysiya heesta tahriibka ee ka waran xudhoofku ii tari horta halkaa kaga nimidee horta heestan haddaba aan heestana waa hees tahriibka ka hadlayso kolle dhalinyar fara badan way taqaanaa heestan waana heesaan ku caanka ahaa ilaa yaraantaydii markaa waxay tidhaahdaa dhalintii dhulkaygii dhoof baabo waalo dhammaantood bahadba ku dhuuqaayo saxaraha dhagar qabu tahriibu dhalintii dhammayse dhulkanaan ku noolahay hadmad dhaafi doontaa dhalintii dhulkayga dhulkanaad ku roorteen dhalintii u dhalata dhabbaada u jeede
dulkan aan ku noolahay yaad uga dhaqaqdeen dhegar qabu tariibu dhallintii dhammayse dulkan aan ku noolahay hadmaad dhaafi doontaa dhallintii dhulkaygaay dhulkan aad ku roorteen ma meel dhool ku horo lagu soo dhargayaa ma meel dhaqan ku yaallo lagu xidha dharkeenaa ma meel diin dhex taallo lagu soo dhaqmayaa dhegar qabu tariibu dhallintii dhammayse dhulkan aan ku noolahay hadmad dhaafi doontaa may weli xagaa ismaan odho weli fanaan udhiib heestan laakiin heese kale ilaa udhiib way jiraa odho heese horta halka waxaa ka salaamaya ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan gaar ahaan soomaalida gaar ahaan weliba reer somaliland waxaan halka ka salaamaya horta rag fara badan oo kale igu qaaliyay way jiraan cabdiqaadir stiker nin leedhaa nin barkhad leedhaa nin fadxi leedhaa nin abuukhadar cawil leedhaa nin iid leedhaa nin khadar hawd leedhaa nin yaasi madaal leedhaa way igu fara badan yihiin asxaabta horta dee horta intaa horta intaa carabka igu soo qabtay uman caawa bal horta ka gaadhsiin laha asxaabteeda laakiin ummadda o dhan wada salaamaya iyo adigoo dee xamdaxyaada iyo qeybta star t v warbaahinada wariyaasheeda iyo maxaa eday iyo kamaramaanadeeda iyo intaba waan salaamaya. Sax. Kunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay caawo inoo bilaabmay sida u wada taqaaniin ba habeen kasta oo caawo kale ah waxaad ka daawan doontaan shaashada star t v hal abuurada uga barateen iyo weliba madadaaladiina kama maqnee waad la kulmi doontaan waana daawan doontaan intii ku xunnayd iyo intii jecelina imka ku xunaataba waan soo dhoweyneynaa waxaan iskaga kiinbixi doonaa naajidii weliba heestiisa qaraamiga ahayd annagiyo bahda star t v oo isku duuban waxaan idin leenahay kulan dambe oo xiise leh haye heestan horta hees qaraamiga mid un baynu dooranay adduunyada qaribana baynu dooran ba oo allah u naxariisto u dhintay sheekh murad cara ayaa sameeyey midhaha iyo laxankaba iyo codkaba isagaal ahaa heesta aad baan u jeclaa ilaa yaraantayda marka haddaynu yar naga soo qabta bejka hore waxaa odhanaysaa adduunyadu qaribana qaxaariya dhibaatiyo qallaalaasta badanaa qallaalaasta badanaa qofta aan waraqdiyo qaylada u diraya qalbigeygu adaka qarni tigi jacaylkii qaysiya cilmi bedilay leelana qabriga dhigay anuu igu qadooday tani waa qisiyaab qosolka iyo weerada miyaaniga lay qoray qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo waa quma miya ceel ilayn adiga kugu qodan maqoomkii fircoon bay qamaaray ka joogtaa maqoomkii fircoon bay qamaaray ka joogtaa adugu heestaas saasi u dhacaysa waanan kala qaybsanayn intaa yar ma naga socoto